magaalada beledweynaha xurunta gobol giraan ayaa uu diyaar garowga ugu weynaa laga dareemayaa iidul adxa oo inagu soo fadale. Telefishinka Star ayaa u kuurgalay goobaha xoolaha lagu iibiyey, sidoo kale goobaha lagu iibiyey dharka. Waxaana inta badan mashquul laga dareemayaa goobaha lagu iibiyo xoolaha iyo sidoo kale dharka. Qaar ka mid a dalaalayda ama dadka iibiya xoolaha oo aan wareysi la yeelanay ayaa inagu warbixiyey qiimaha la iibiyo xoolaha. Maadaama iidii horaanteeda ay tahay ariga saaki, si fiicana loo kala gadayaa. Xooluhu aad ay u dooban yihiin, marka hawshu waa kala socotaa saas wey. Qiimaha ariga neefka ariga neefka ariga qiimaha ugu sarreysa waxa waaye $60, $30 waa ugu yar oo ugu yar. Macnaha waxaa laga dareemayaa iidda soo dhow awgeed oo berri ku aadan saaki. Ciidda carafa ayaa soo dhow, sarakac aad u weynaa laga dareema. Waa sida xoolaha dubaaca, sida geel iyo ariga iyo lo'da. Shixnadu waa suuq aad u qaali ah, xoolo aad u qiimo saadi waad aad u dallacma. Waxaan ugu wacan iidulaxa soo dhow, maarata qof walba neefka ugu wanaagsan ama neefka ugu dhiig qabsan oo gadanayaa. Marka waa saa sida iidaa lagu garjiray, aad iyo aad sarakac aad lagu dareema xoolaha. Dhanka kale, qaar ka mid a dukaalayda ayaa faahfaahin ka bixiyey qiimaha la iibinayo dharka. Wallahi si fiican ayaan u arkaa, ganacsigaas aad iyo nagu socdaa. Iidda waa suuq aad iyo kala socdaa. Beledweyne eedaan dhoobo in sheegadee meel ku madaxa ganacsatada magaalatan Beledweyne. Magagayna may buwa Cabdulla Cabdinoor Macalin, qaas ahaan diniga qoraxsinka iyo ruubna. Maasha allah alxamdulillah, ganacsigan eedaan faylayey. May hadda dhowa ayna fadaayna ciidul cad ciidul fitri ma iidul axda iidul axa sorry maxamed toban cilaa maxamed daacad wararka telefishinka Star Beledweyne.